أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. شركان باهذا كنتي وحي أهيد كدب مركي واركي أغاسن كعافماتك باهذا اللو قبو إن لهلو أقول يهانو كتلب بحيو قابكي اللو قابين لها دبنا اللو سونورين لها عافماتك ودنك. caafimaadka dawladdu waxbay ka jeceshahay inay aragto, laakiin waxaas jeebkayaga inta ka soo saaro amar kuma bixinayno. Talada aadna siisaan ee aqoonta gaarka ah oo aad u leedihiin ee waxa badan oo idinku jira oo la isku daray ummadda iyo dalku waa naga dhexeeya. Haddaan dawladahay ma ahaanu dalka iyo dadka inaan leeyahay maliyaanu dalka iyo dadka. Dalka iyo dadka khaadim ku faraxsan inuu khidmeeyaan ka ahay. Dalka iyo dadku waa noo dhexeeya, taladiisuna waa noo dhexaysa. Weliba aqoon gaarayaal baad u tihiin. Kumeel gaarkii waa laga baxay, dowladaa dhalatay, dhegdheer dhibatay cirow soo daru. Dadkii waxay kaa sugayaan dowlad aan kumeel gaar ahayn ayaa timid wax walba isas. Markaasaa inta socon karta oo aniga xafiiskayga imaan karta waa inta bulshadu u xoog badan. Sababtoo xildhibaan oday dhaqameed gudoomiye gobol gudoomiye degmo oo qaylina oo ilaah degmadaydii wax kama aad qabanin xaggaa wax kama aad qabanin waa inta xoogga lehe socon karta. Laakiin inta badan oo dhibban oo hooyada ii dhallaanka oo inay dhintaan ama wax gaara calooshayda xanuunka ay ku haysa ilaahay og yahay maba isoo gaari karaan iyo ma imaan karaan. Shigweynahan wuxuu daaran yahay inaan taladiina iyo fikirkiina iyo waxa ku habboon maanta oo duruuftaasna soo maray ujeedooyin wanaagsanna oo caalami ah iyo kuwo gudaba aynu ka leenahay waxbarasho caafimaadkeenna inaan idin dhegaysano. Horta danta ugu muhiimsan waa halkaas 1991 meeshii aan joognay meel aad uga dambaysaan joognay. Tusaale fiican, isbitaalada magaalada Muqdisho oo waaweyn ilaa lix ilaa ka kor yaa lagu tilmaami jiray isbitaalada meyga oo magaalada Muqdisho ka dhisan. Hal isbitaal oo muhiim ah oo la oranahayo halkaan isbitaal waxaa gacanta boqolkiiba boqol ku haysa dowladda mali. Rasuulka calayhi salaam wuxuu sheegay inuu health mucaafan fii jasadihi, qof fayow jirkiisa. Hadduu noqon lahaa qof level community level dowlad level, sababtoo ah haddii dad wada jiran ama qof jiran ama family jiran yacni wax soo saarna ma leh. Waa dhib yacni naftiisii qofkii ahaa, khasaare dhaqaale, wax soo saarka hoos u dhac. Marka caafimaadka waa priority number two. Waxaan ahaa ka mid ahaa jiilkii ku soo koray xilligii dowladdii Soomaaliya ee markuu xanuun dareema dig feer iska aadi jiray isagoon lacag ka walbahaarin. Inaan la bar la goosto oo takhtarka aad qaabishid keliya ahayd. Marar badanna xataa daawada waa la isa siin jiray. Umbaratooriyadii ceelgaab iyo dig feer iyo martiin meelahaasaa toos la isaga tegi jiray. Maantana qofkii ilaahay cudur u keeno xataa cuduradan caadiga ah wuxuu ku fakari
صدح بقول أوجيران حكيت كهلي أو دولار يكوفا كريا ورق وحيالها ترى بدن اللي يصدره بارتان يا كمبيوتر يا راجي وواحد ترى بدن بهالمر لقودري. This conference is an important event in the history of Somalia. For the first time, so many Somali health professionals living all around the world are brought together to join their fellow health professionals here and inside the country. This conference is also held at a critical stage of the country's history, in which new hope is rising from the debris of the recent past. Somalia, as we all know, has some of the worst health and nutrition indicators in the world and is off track for reaching health-related Millennium Development Goals. The fragility of the situation over the past 20 years has resulted in health sector collapse and a subsequent focus on emergency response interventions. However, a new approach has emerged with a new deal endorsed in Brussels in September 2013. The new deal represents the commitment of the Somali government together with the international community and the United Nations to support Somalia's recovery and reconstruction. Somalida waxa kamida dad aad moodid inay rumaysan yihiin inay ba yar dambi tahay inaa taxtarka loo tagin oo in loo taga inay dambi tahay daawo in la qaato ayna fiicnayno ayagoo iska jirjiran iska farfadhina caruurtii aan geeyneyn waxaasi waa laxni wax ka jira male diintu waxay dadka ku guubaabinaysaa in la isdaaweeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war addoommadii ilaahay isdaaweeya ilaahay cudur madda soo dejin ilaa daawadiisina wuu soo dejiyey marka in dhibiga la aado oo la isdaaweeyo oon cudurka laysku eeganin ayaa la rabaa qur-aankana ha laysku akriyo waxaan ugu dhalatay fikradda ah inaan raadinno aqoonyahanadii waddanka aqoonta caafimaadka u lahaa si ay tala uga bixiyaan u qaabeeyaan jihayntii iyo directionkii uu qaadan lahaa dib u habeynta caafimaadka waddankan ay uga tala bixiyaan baahida keentay middaas ayay ahayd. Public private partnership camal oo ah qofka maskiinkaana oo helo meel lagu daaweeyo kan lacagta helana oo lacagtana meel lagu daaweeyo laakiin lacagta kan laga qaaday in la geliyo public something like that system oo afrikaanka ay ku dhaqmaan waay waxaana ku dhaqantay Nairobi oo nagu dhow iyo Kenya iyo waa system ay leeyihiin waxaan lagu soo biiray oo aad dalkanaga ugu faafay resistant restraint mid la yiraah waxaan jeermi yeeshay adkaysi daawadii u yeeshay fara ba'anna lagu haya kaasna wuxuu u baahan yahay maarayn iyo meel loo helo shaqaale gaar u tababaran muxuu ahaa ayay u baahan yihiin in loo raadiyo dhaqaale waayo halka qof oo resistantiga ah wuxuu qaadana 70 qof oo cusub wixii aad ku daaweelaysan koostigooda iyo halka qof waa isku mid waxaan kaloo taraygalan inaan gabdhaha hal jeer waxa ku dhaca eclampsia inaan prevention u sameyno qof walba dowladda jooga markay uurka yaraato ilaa ay maalinta ka dhalayso aan ka qaadno blood pressure-ka prenatal care baan u sameynaa waxaan kaloo siinaa iron xitaa waxaan u barnaa sidaa loo cuno geedaha waxay leeyihiin hoohab waxay leeyihiin dafaruud waxay leeyihiin waa mareen waxyaabahaasoo dhan inaanu barno balka hadda maasha allah tabaarakala waxaanu kaloo tiij garaynaa inaanu barno oral rehydration waa run oo hadda waxba layna kuma aamin haddaan soomaali nahay waa nasiib darro laakiin wax qiqaan la dafiri karin aan barano qaabkii waxa aynu samaynayno ay u yaal lahaayeen paper trail waxay macnihii
meeshay ka timi cida soo qaaday intay ahaayeen si loo kala qaatay ilaa xitaa qofka dambe ee ordka sameynaya uu xaqiijin karo waxaanu say u bilaabmeen say u dhamaadeen wasaaradda caafimaadka maadaama ay bilow tahay hadda ha ka bilowdo lebesh cusub ay haysataa wixii hore laga laabiyey shirkan waxa ka soo qayb galay khubaro caafimaadka ku takhasustay oo kala duwan ilaa 207 dhaqtar iyo in ka badan ilaa iyo 100 kale oo ah xirfadlayaasha caafimaadka caawiya doodihii iyo talooyinkii iyo muhay wadahalkii ka soo baxay shirkan ayaa rabaa inaan muhay in yar intii xufkeeda ahayd ka taabto annaka oo ah ka qayb galayaasha shirweynaha caafimaadka qaranka ee lagu qabtay Mogadisho 7-9 November 2013 oo ka soo qayb galeen xubno ka socday wasaaradda xirfadlayaasha caafimaadka dalka iyo dibaddiisaba iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka. Annaga oo ka qayb galaya shirkan ah waxaa naga go'aan ah in si buuxda u taageerno go'aamada ku qeexan bayaankan ee ku wajahan horumarinta caafimaadka dadweynaha Soomaaliyeed annagoo ugu baaqayna bulsho weynta Soomaaliyeed hay'adaha dowladda iyo dhammaan cid kasta ee ku hawlan caafimaadka in loo istaago si wadajir ah gaarsiinta daryeelka caafimaadka degaan kasta ee dalkeenna ka mid ah iyo in la soo nooleeyo gargaarkii iyo daryeelkii caafimaadka muhay dalkeenna ka halka jiray oo allaha muhay asharfe sheekhu imikadaba uu ka badqaati furay runtii farxad waxay noo tahay in shirka uu dhacay sidaan u qorsheenay iyo si ka wanaagsan aan ugu horeyn ka soo qayb galayaashu intaan ugu talagalnay in 4 jeer ka badan ayaa ka soo qayb galay dhammaan gobollada Soomaaliya waa laga yimid waxaa kaloo laga yimid wadamada qurbaha aqoonyahan caafimaad oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan ayaa yimid waxaanu ka hadalnay muhay shuruucda caafimaadka waxaanu ka hadalnay muhay sidii xirfadlayaasha caafimaadka tiradooda loo kordhin lahaa waxaanu ka hadalnay arrimaha la xiriira adeega caafimaadka gudbintiisa waxaanu ka hadalay sidii cilmi baarista iyo muhay xogta caafimaadka loo kordhin lahaa loona isticmaali lahaa waxaanu ka hadalay sidii maalgelin loogu heli lahaa hawlaha caafimaadka qaranka marka waxay ahaayeen arrimo isku dhafan oo run ahaantii kulligood saldhig u ah haddii ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay muhay si baaxad leh si muhay tayo leh si muhay waxtar leh caafimaadka ummadda kor ugu qaado. Run ahaantii waxyaabaha ugu weyn oo ka faa'iideysta waxay tahay inaan barto dad kala duwan, dhaqaatiir kala duwan oo ka kala imaatay adduunka. Sidoo kale isbarashada kadib waxaan ka faa'iideystay ma umaleynayn inay jiraan ama horay uma arkin dad cilmiga caafimaadka soo bartay oo sidan oo dhan u badan marka waxay ila noqotay wax aad surprise u ah markaan arkay. Intaasoo 100 oo dhakhtar iyo nurses iyo kalkaaliyaal ayaa isugu yimi fikradahoodana isku wada darsaday waxay soo saareen wax ku ool ah waxa weeyaan 3 cishuur ahaanta habeen iyo maalin waa la shaqeynayay group baa isku qaybiyay qof walba wuxuu taray gareenay dhibka safarka dheer uu soo galay in uu 3 cishuur wixii uu ugu soo talagalay inuu u faa'iideeyo dadka run ahaantii wax ku ool oo maanta history uu noqon karo Soomaaliya waliba wasaaradda caafimaadka ayaa ka soo baxay
waxay ajab galiyay saddexda maalmo dadka aan special dadkii gudaha dadka health professional ka ah oo gudaha joogay iyo dadkii dibadda aaday oo waqti dheer ugu dambeeyay ayaga health professional ahaa sida isku dhaxgaleen sida isku fahmeen special marka la isku dhaxdaray oo group aan noqonay qof walba wuxuu ka hadlay traditionka wadanka lagu noolaa ee healthiga caafimaadka sida u ran gareenay dadkan waxay ku dareen ayagana dhan wixii dibadda anaga ahaan aan kala nimaanay marka interest waxa aad ugu noqday labadaas arimood oo la isku darsaday oo maxaa la dhahaa ay ka soo baxeen arimo aad u fiican waxay ajab galiyay intaas qof dadkii hoos gareeyay sida ay ma aragtay ay chiefkooda haday noqoto cuntadooda haday noqoto shirka ma aragtay een saacadii haday noqoto run ahaantii sida ay u organize gareeyeen ee wanaagsanayd aad iyo aad u hufanayd ayay ajab galiyay ugu dambeynta waxaa loo baahan yahay in sala loo qaado in la badiyo waxyaabahan hadda bilowga ah oo aad bilowdeen oo ah in la isku keeno dadka aqoonyahanka ah nooc kastaba ahaadaan ma aha kuwa caafimaad keliya nooc kasta oo aqoon ay leeyihiin in la isku keeno si ay uga soo baxaan arrimahan iyo arrimo la mid ah laakiin dhanka kalena waxaan aad u bogaadinayaa qabashada la qabtay arrintan caafimaadka ah sababta ay tahay waxaa weeyaan waxaa ka soo baxa arrimo aad muhiim u ah dadkii na waxay go'aan ku gaareen dadka dibadda kamid inta badan oo aanay kamid ah inaan joogo aanan hore waa u joogay inay joogaan oo hawshan dhac uga qabtaan duu ila yiraahdo waxaanu hadda soo gaaray siyaasadeennii iyo balaankeennii inaanu u helno wasaarad caafimaad oo independenti ah oo howlahaas garwadeen ka qabato insha allah sida ugu dhaqsiyaha badan hadda visionka aan ka leenahay caafimaadka muxuu yahay visionkeenna waxa waaye qoys kasta oo soomaaliyeed tuulada ugu yar degan inuu helo adeega caafimaadka asaasiga wax adag ma aha wax adag iyo idinla noqonin waxaa adag culturekan 22 soo jira in lala dagaalamo baryootanka in lala dagaalamo wax adag ma aha waa wax aan wada samayn karno laakiin haddii halka wasaarad ama hal qof looga fariisto ama dowlad looga fariisto aad u fogaanaya culturekaas inaan la dagaalanno ilaa ama aan ka dhimanayno ama aan ka adkaanayno ama wasaaradana laga diraayo